aniga waxaa u jawaabaya gabar aqli iyo maskaxdeeda tamaamta, laakiin qof damiirka ka tegay ee ogaalkeeda joogno sideeda gabar markaa tahay shalay cumar shooli waxaa seystay maxamed jabuuti waa soo dhexgashay, yaa ku wacday, yaa ku yaqaan, yaa kuu dirsaday, laakiin afar dhalaal iska soo cabaa ebelaalacaaya dadka inay jawaabaanaaba qalad u arkaa. Wallaahi naag lacaynahay arki jira, naag wax caynaysa. Marka digniinta ugu dambeysa walaalay, dhaladaada dheer iyo galaaskaaga soo dhigo, dadka laifka habeenka adoo saasaa soo gal, ee dadka lacaytan. Aniga I'm boss always. Walaashaa markay cabayso ma ceshanayso, walaashaa ma ahan. Markay umadda cayso walaashaa ma ahan, markay laxan u jiilaag walaashaa ay noqonee miya. Which can walaal. Aniga waxaa u jawaabayaa gabar aqli iyo maskaxdeeda tamaamta, laakiin qof damiirka ka tegay ee ogaalkeeda joogno, laakiin afar dhalaal iska soo cabaa ebelaalacaaya dadka inay jawaabaanaaba qalad u arkaa. Wallaahi naag lacaynahay arki jira, naag wax caynaysa. Qofka hadduu nolosha ka dhaco calaamada lagu yaqaan ma taqaanaa. Aniga fanaan hebel anaa soo dhaweeye, aniga fanaan hebel gurigayga u imaadaa, aniga fanaan hebel waa soo dhaweeyaa. Snapchatkan waa halka aan ku maxkamadeeyo dadka low life-ka ah, nolosha ka dhacay ee aan shaqaysan, abrahaas low life-ka ah keliya wax ujeedkeedu yahay inta facebook cumar shooli ma ibalay aniga heblaayi iyo boosa isxayaay never hayga sugin aniga shaqo kalaa wataa.